Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaadiidkii ugu badnaa la galay xayndaabka Xalane xilli madaxdii hore xalay laga mamnuucay inay gudaha galaan iyaga oo wata askar iyo gaadiid. Ilaalada madaxweynaha Jubbaland oo diiday sawir qaadayaashii iyo wasiiradii la socday inay gudaha u galaan hotelka Airport. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulanka booqashada ah ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu tagay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaadiidkii ugu badnaa oo ay la socdaan askar isla markaana kuwa nooca dagaalka ah ayaa waxa uu la galay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho xilli uu socday hotelka Airport oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. waxaana xusid mudan in gaadiidkan dagaal iyo askartan faraha badan ee uu watay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku soo aadayaan xilli madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Ra'iisul Wasaareyaal hore uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble xalay toole laga mamnuucay inay gudaha la galaan askar iyo gaadiid sababtana lagu sheegay in ay tahay sababo amni. Arrintan ayaa siyaabo badan loo macneeyay iyadoo oo wararku qaar ay tilmaamayaan talaabadan uu qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay tahay fariin cad oo loo dirayo xubnaha mucaaradka ah isla markaana lagu tijaabinayo awoodooda siyaasadeed iyo midda military. waxaana la sheegay in dowladdu ay xoog saarayso sidii ay u kontrooli lahayd xubnaha mucaaradka ah isla markaana ay uga ilaalin lahayd inay dhaqdhaqaaq iyo awood ciidan ay isticmaalaan taas bedelkeedana ay tusayaan awoodooda iyo inta ay la eg tahay. dhinaca kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan booqasho ugu tagay madaxweynaha Jubbaland waxaana la sheegay in mas'uuliyiintii la socday iyo sawir qaadayaashii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu reebay banaanka hore ee hotelka Airport halkaas oo lagu celiyay kadib markii ay madaxda maamuuska u qaabilsan madaxweynaha Jubbaland ay amar ku bixiyeen in wax sawira iyo muuqaal duubis ah aysan jirin inta kulanka labada mas'uul uu socdo. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa kulankoodu waxa uu noqday mid si aad loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyay waxaana ilaa iyo haatan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka soconaya halkaasi. wararka la helay ee waxay sheegayaan in dadka banaanka lagu celiyay hotelkaasi ay ku jiraan wasiiro la socday Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu ka mid yahay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh. dhammaantoodba waxaa diiday ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay gudaha hotelka ay soo galaan. sababta ugu weyn waxay tahay in ay ka dambeeyeen dhibaatooyinkii xalay loo geystay madaxdii hore ee dalka. booqashada Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay mas'uuliyiinta maamuuska madaxweynaha Jubbaland ay kaliya ku koobeen salaan balse aysan jirin wax kale oo haatan laga wada hadlay. dhankiisa waxaa la dareensan yahay in khilaaf uu kala dhaxeeyo Jubbaland iyo wasiirka markaasi koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyadoo khilaafkoodu uu ahaa mid soo shaac baxay kadib markii dowladda federaalku ay weerar ku qaaday deegaanada Jubbaland kaasi oo la sheegay inuu hogaaminayay Xamse Cabdi Barre oo haatan Ra'iisul Wasaaraha ah. xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaana gabi ahaanba waxa ay sheegtay inaysan madaxweyne u aqoonsanayn Axmed Madoobe. taas bedelkeedana Axmed Madoobe waxa uu muujiyay kartidiisa awoodiisa isaga oo la maamuusay oo gogol ay dhigtay xukuumadda Soomaaliya uu ku yimid balse uusan ka barin kana toogin in loo aqoonsado inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. dowladda federaalkana halkaasi amoodo inuu guul kaga gaaray maadaama ay haatan u hoos fadhiyaan sidii ay xal uga gaari lahaayeen dhibaatooyinka iyo qalaasaha siyaasadeed ee taagan. lama oga sida uu xal noqon doono hase ahaatee waxaa muuqata in labada dhinac ay kala shaki xoogan uu taagan yahay oo ku aadan xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland isku dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. dhawaan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka amba qaadanto gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee u dhaxaysa xubnaha golaha mustaqbalka ku midaysan iyo dowladda federaalka madaxdeeda. dhinaca kalena wali dowladda federaalku waxay iska wadataa howlaheeda ku aadan dhamaystirka dastuurka qabiil qoraalka ah iyadoona cutubyada 5 iyo 6 maalinta berita mar kale ay amba qaadayaan baarlamaanka Soomaaliya.